madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha haatan haya talada dalka xasan sheekh maxamuud oo beri isku siyaasad ka ahaa masiirka dalka ayaa jeediyey hadallo hanjabaado ah oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ku qotoma dhamaystirka dastuurka qabyoqoraalka shariif sheekh axmed madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd shir jaraa'iid uu shalay muqdisho ku qabtay waxa uu ku sheegay in hanaanka loo maraeyo dhammaystirka dastuurka aan loo dhammayn haddii wax sax aan ahayn ay meel mariyaan baarlamanka federaalka soomaaliya aysan shaqayn doonin madaxweyne xasan sheekh maxamuudo oo dhankiisa ka hadlay masjidka madaxtooyadda salaadii jimcaha kadib ayaa sheegay in cidna aanan loo joojin doonin lana dhammaystiri doono dastuurka isagoo si adag u dhaliilay madaxdii hore ee dalka ee ka soo horjeeda qorshihiisa waa muwjad siyaasadeed oo xasaasi ah oo aan la saadaalin karin halka ay so, ku dhammaanayso waxayna khatar ku tahay hanaanka geedi socodka dowlad iska soomaaliya sida dad badani ay aaminsan yihiin soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa colaado wejiyo kala duwan leh waxaana siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda habka ay u wado dastuurka ay ku doodayaan in aan loo dhammayn oo ay tahay in laga talageliyo dhammaan dhinacyada soomaalida waxaase maragmo doonto ah in dastuurka soomaaliya uu u baahan yahay dad iyo deegaan lagu maamulo balse marka hore ay tahay in laga talageliyo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin u badan mucaarad ayaa ku sii qulqulaya magaalada garowe kuwaasi oo si weyn u diidan hanaanka dhammaystirka dastuurka ee dowlada federaalk ee soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilsan qodobo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka dowladda nidaamka xisbiyada oo wax kabeddel lagu sameynayo iyo qodobo kale oo muhiim u ah in laga wada hadlo waxaana sida ay haatan wax u socdaan ay u arkaan sameynta dastuur cusub oo aysan ahayn dhammaystir lagu sameynayo dastuurkii kumeelgaarka madaxweyne xasan sheekh ayaa ka dhawaajiyey hadal u muuqda goodiskaasi oo la xiriira waqhtiga la qabanayo doorashada waxa uu sheegay in doorashada ka hadda arrimaheeda la dhammeynayo oo aan hadhow laga wada hadlaynin haddii siyaasiyiintu ay hadda diidaanna uusan doorashada waqhtigeeda ku qaban doonin taasina ay mushkilad tahay intii khudbadda uu ka jeedinayay masjidka madaxtooyada madaxweyne xasan sheekhe ayaa yidri hadal dhinaca kale u jiheenaya siyaasiyiinta mucaaradka kaasi oo ah guulo uu sheegay in dowladdiisu ay ka gaartay dagaalka al-shabaab horumarka deyn cafinta cunqabateynta la qaaday iyo dhammaan horumarka kuwaasi oo uu sheegay in mucaaradku aysan arkaynin oo keliya ay u muuqato siyaasad hanjabaadaha madaxdii hore iyo madaxda hadda ayaa mugdi gelinaya filashada dowladnimo loo dhan yahay oo ka hanaqaada geyiga soomaaliya waase mid u baahan <imitation> in mar waliba laga wada hadlo xaalad kasta oo u baahan in <imitation> la turxaan bixiyo si loo helo dowladnimo loo dhan yahay oo dadku ay heshiis ku yihiin med muuse tkaablq وأذيك أي مع ميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا سودان رسيفر أي كو أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو البلاجة